ciidamada Ukraine waxay markii ugu horeysay guulo ka sheegteen dagaalada ka socda dhanka bari ee dalkaas, gaar ahaan xadka ay la wadaagaan dalweynaha Ruushka. ciidamada Ukraine waxay sheegteen inay iminka gaadheen xadka ay la wadaagaan dalka Ukraine, gaar ahaan aagagga magaalada Kharkiv oo dagaalo culus ay ka socdeen maalmihii la soo dhaafay. Muuqaalo ay soo duubeen ciidamada waddanka Ukraine ayaa lagu arkayay ciidamada dalkaas oo jooga sumadaha lagu garanayo xadka ay la wadaagaan waddanka Ruushka kadib dagaalada Kharkiv ka dhacay. Arrintan ayaa imanaysaa xilli dagaalka gobolka Donbas uu sii xoogaysanayay maalmihii la soo dhaafay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO wuxuu dhankiisa sheegay in Ukraine ay ku dhowdahay inay dagaalkan guul ka gaadho. waxay baritaarayaan isla markaana taageero xooggan siinayaan ciidamada waddanka Ukraine oo dagaal kula jira ciidamada Ruushka ee ku sugan dalkaas oo iyaga laftoodu isku fidinaya gudaha waddanka. dowlado ka mid a Yurub sida Sweden oo aan ka mid ahayn gaashaanbuurta NATO ayaa iminka wada inay ku biiraan xulafada milatari ee NATO iyagoo ka cabsi qaba duulaan uga yimaada dhanka Ruushka. baarlamaanka waddanka Sweden ayaa maanta ka doodayay in dalkoodu uu ku biiro NATO iyo in kale. dowladda Ruushku waxay si adag uga digtay, isla markaana ku tilmaantay khaladkii ugu weynaa isfidinta ay wadaan ciidamada NATO, iyadoo sheegtay in haddii mar kale ay NATO ku soo fido waddamada la jaarka ah ay keeni doonto waxay ku sheegtay cawaaqib xumo baahsan. waddamada Estonia iyo Latvia ayay NATO ka bilowday dhoolatus milatari oo la filaya in mar kale ay ka cadhaysiiso xukuumadda Moscow iyo aqalka Kremlinka, iyadoo sii hurinaysa xiisadda u dhaxaysa reer galbeedka iyo Ruushka. dagaalka Ukraine waa mid weli taagana, iyadoo Ruushku uu ku taagan yahay inuu gaadhayo hadafka uu ka lahaa duulaanka uu ku qaaday waddanka Ukraine, halka reer galbeedku ay taageero siinayaan dowladda iyo ciidamada Ukraine, isla markaana ku riixayaan inay iska celiyaan dalweynaha Ruushka oo ah waddanka haysta nukliyeerka ugu badan caalamka, isla markaana lagu sheego quwadda labaad ee ugu tunka buuran dunida milatari ahaan. Khadar Heyba, Saab TV. Qoonmaal Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.